مايركا عاصمة ده هرقيسة عبد الرحمن محمود عاديد سلطيلك هو اللي برسابك قبل كمردي تشيح برسابك قبل كمردي تشيح مايركا هينك عاصمة ده هرقيسي حقيها دولة دهوسة مسؤولين يحبنا كل دوان أياسو كرمي رئيس دو السعودان ودوين دولة دهوسة عاصمة ده هرقيسة هيك وضا برتما السوق وحانا انت اي سعودة كرمي ركاسي لغا تشيدي هذا لك كل دوان وغرين هالكاسي وحاكا هدلي حقيها دولة دهوسة مايركا هينك عاصمة ده برسابك قبل كمردي تشيح يمارك حينك عاصمة دهر قيسا ودو ناكسن بينو سميني ودو روح بضن بينو لقني سوقي بينو برنيني تعب بينو قلي هادي بورشي يبعيه حمحما يد الله يدي وسكا قبضنا لقو سوعليو وحبا مينو طرن ددوينو واحن دي شيقيا أقل كان ننك لا يلا مدا عدو نحين ميسو أقل كان ننك لا واحنو كل حساب تمينا وحيو هريا الله إساقا وحي كرني قنتي isaga dhigay hadii aanu dawladda hoose u sheegno loo rariga hor qaada dadweynaha kalena waxaan u sheegaynaa suuqyaan u sameeyna dawladda markaa aan wada hadalay waratada kaaryoonayaasha yaacay ee bacdiyalka goobaan u sameeyna ay leeyihiin oo ku xareyn doono waxaanu maanta kormeer ku nahay sameynta wadooyinka suuqa dhexdiisa mid kamida oo aanu jeegreynay in hadii ilaahay ilaa wadooyinku tan qoran noqon maayaan maalintii dhaweyd 12 kilometer oo wadooyin yar aanu furnay oo madaxweyne ku xigeenku noo furay maanta markii tani dhamaato ee taa kala hadana la shubay ku xigta ee ku gudbay la sameeyo wadooyinkaas oo dhimi waxay u baahan yihiin koow in bakhaarada oo dhimi ay soo gaarsiiyaan keerofka oo aanu kala kala noqonin wadaad aad u qurux badan baa la sameeyay wadadaasi waa hanti qaran ku leeyahay in badan baa dawladda hoose ku canaananayso in la haydeen wadooyinkii ma sameeynin magaaladii way foolxun tahay maanta wadooyinkii santarka magaalada la bilaabay arrintaasina waa siyaasadda madaxweynaha qaranka ayaana amray in magaalada bilicdeedii iyo wadooyinkeedii ay noqdaan wadooyin caasimadeed ganacsatada waxaa laga doonayaa intaa hadhay marmar baa la dhigayaa mid nin walba waa loo qiimeynayaa inta mitir ee ku beegan wajahadiisa lama ogola ciid iyo qashin halkaa yaala kaaryoon yaalla oo dambe wadada dhinaceeda yaalla lama ogola wadooyinkeennu waa inay noqdaan wadooyinka caasimadaha adduunka oo quruxdooda waxa weeye meheradaha qaar baa xashiishka ay ka soo xaadhaan meheradooda halkaa dhiga ugu dambeynsina waxaa halkaas ka hadlay mayorka caasimadda hargeysa cabdiraxmaan maxamuud caydid solteelko waxaanu yidhi wadadii waa kasaano wada asfalo adag baa la dhigay suuquna waa halkii lacagteennu taallay waxa weeye in xaafadaha uminka waxa laga yaabaa in xaafadaha ku tagtamayaanoo ninkii halkaa bakhaa ka lahaa iyo kii bakhaa ka lahaa marka wadada la sameynayo xaafadooda inuu lacag ku bixiyo laakiinse ta suuqa dhexdiisa inaynaan ku bixin suuqa dhexdiisa annagaa wada sameynay laakiinse waxa looga baahan yahay dadka waa loo soo qiimeynayaa nin walba inta miti uu yahay waxaana la sameynayaa nidaam magmara oo isku siman oo wada oo siman oo yaalla suuqaa hoose inuu tusaale inoo noqdo ayaa la doonayaa waxaan nahay ummad wada walaala ah maalmaha qaar cid way cadhoonaysa haddii marka la mudaaharaadaba inta la soo qaado taayo lagu gubo laamidii joog mayso waxa aynu gubaynaa waa asad aynu leenahay cadho xusbina ma noqonayso cadho shaqsina ma noqonayso waxaynu gubaynaa inuu wax yeelayna waa hantideenii maanta waynu samaynaynaa waa beritoole xaafaddii aqalkeeda taayo ku gubtay adigaa wadadaadii gubay ismaan axmed ismaan saab tv hargeysa daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade fadlan ka mid noqo ku dhawaad 1 milyan ee ku xidhan bartayada facebook si aad uga mid noqoto like gare sidoo kale subscribe gare bartayada youtube-ka ee saab tv si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idii soo gudbino meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto la soo deg abka saab tv sidoo kalena booqo websaytka saabtv.com fadlan nagu xidhno adeega cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab casriyeynta hannaanka cusub ee xawilaadda dahab shiil hadaba macmiil adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida